inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay gurigan caawa ku soo dumay degmada xamarweyne ee gobolka banaadir, haddana waxaa soconaya gurmad deg deg ah oo loo sameynayo dadka ku hoos jira dhismaha gurigan dumay. Gurigan ayaa ka koobnaa ilaa 3 dabaq, waxaana deganaa qoysas Soomaaliyeed, iyadoo guriga soo dumay uu ka mid ahaa guryaha qadiimiga ah ee ku yaalla degmada xamarweyne ee gobolka banaadir. Gudoomiyaha maamulka degmada, xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan gobolka banaadir, ciidanka gurmadka degdega ah ee gobolka banaadir iyo dadka shacabka ah ee ka agdhow goobta uu guriga ku dumay ayaa waxa ay sameynayaan dadaallo iyo gurmad degdeg ah oo ay ku doonayaan sidii ay ku soo samata bixin lahaayeen dadka dhismahan ku hoos jira. Muddadii aan goobta joogay, waxaan arkayay ilaa 3 qof oo ka mid ahaa dadka guryaha uu ku soo dumay isla markaana laga soo saaray dhismaha hoostooda, waxaana loo qaaday cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwaasoo iminka lagu daweynayo. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ahaa xilliga guriga uu dumayana dhacdadaasi la kulmay ayaa u warramay telefishinka Universal, waxaana uu ka sheekeeyey waxa uu indhihiisa ku arkay iyo sida uu dareenkiisa noqday markuu maqlay guriga 3 dabaq ka kooban ee caawa soo dumay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaad u jeedaan dhibaatada caawa halkan ka dhacday degmada Xamarweyne, gaar ahaan maaragtay agagaarka masaajidka Marwaas. Aniga ku dhayd waxaan ka soo baxay maaragtay Bunkweer, anigoo markaasi aan gacanta liga soo dhayay, kadibna waxaan soo maray halkan. Markaan gaaray maaragtay wadada, waxaan arkay meeshaanoo maaragtay dabaqii oo dumay. Dabaqa wuxuu ka koobnaa ilaa iyo maaragtay 5 biyaano, ilaa kor iyo hoosna dad ay ku jiray. Waxaa hadda la soo bixinayaa maaragtay dhaabacyo ilmo iyo maaragtay dad waaweyn ah. Waxaa hadda maaragtay halkan taagan maaragtay dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay. Weli waxaa ku jira dad si aan ognahay ama aanan dareensanahay. Dhammaan maaragtay waxaan rajaynayaa in ay maaragtay gargaarada degdega ah inay soo gaaraan, sida maaragtay gacmida iyo cagaf-cagafyada. Waana lagu hawl jiraa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in maaragtay ay noqoto masiibadan masiibo rabbaani waaye, laakiin waxaan rajaynayaa degdeg gaar ah diyaar ah in lala soo gaaro insha Allah adoo ilaahay. Si kastaba ha ahaatee, gurmadka iyo dadaalada rasmiga ah ee loo sameynayo dadka ku hoos jira dhismaha guriga caawa ku soo dumay waxaa ka qayb qaadanaya shacabka, ciidamada gurmadka degdega ah, iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo sameynaya dadaallo wax ku ool ah oo ay ku doonayaan sidii dadka dhismaha ku hoos jira ay u soo samata bixin lahaayeen. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.